Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay inuu dib u dhacay shirweynihii xisbiga UCID kaasi oo muddo dib loo dhigay. Waxaana uu sheegay in codsiyo uga yimid ergooyinka ka soo qaybgalaya shirkaasi awgeed loo baajiyey. Anagoo ah guddiga qabanqaabada xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, isla markaana aan ahay gudoomiyihii guddiga qabanqaabada wada shirweynaha xisbiga UCID, waxaan jeclahay maanta inaan halkan ummadda uga soo jeedino arrin ku ogeysiinayno. Hore waxaan u iclaaminay inaanu shirka qaban doono bishan Noofambar 2023-keeda, hase maanta aanu dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga UCID aan ku wargelinaynaa inaanu dib u dhignay oo aanu ka dhignay 20-ka bisha Diseembar iyo 21-ka shirkaasi socon doono. Sababahan ugu dhignayna waxa weeyaan, waxa ugu muhiimsan codsi nooga yimid laamahayaga dibadda qubajooga oo doonayay anaguna runta aan aad u danaynay inay ka soo qayb galaan shirweynaha, iyaguna jaalaystay inay ka soo qayb galaan, kuna markaa ay codsadeen in xilligan ay fasax yihiin ee Christmas Day-ga in ay soo haleeli karaan oo ay iman karaan. Sababtaasaa ugu weyn codsigaas oo xaggaamaarta dibadda naga yimid, diasporaha nagaga yimid, iyaga ayaan runtii markaa aanu tixgelin weyn siinay, waayo ummad badan bay inaga maqan dibadda oo xaq u leh inay siyaasadda dalka ay maanta wax weyn ay ka qayb galaan. Maraa sababahaasaanu dib ugu dhignay, iyo anagoo ergooyinkaygii waqti siinayna ay si fiican ugu yimaadaan. Marka waxa weeyaan ummadda waxaan u sheegaynaa mar labaad inaanu shirweynihii aanu ka dhignay insha allah noo qabsoomi doono 20-ka bisha Diseembar ilaa iyo 21-kana uu maarta socon doono. Sidaas maarta loola socdo ergooyinkana xiliyada ay kusoo gudbay maartay kusoo gudoonaan magacaantooda iyo liisaskoodana waxaweye way socdaan. Hawshaasna si fiican bayna ugu socotaa, laakiinse waqtigu ma iyo jadwalkuma aan bedelnay. Sidaasaan dadweynaha u sheegaynaa.